meedkaagii waad aasatay cusmaan. Waxaana la joogaa waqtigii aniga adiga aan xisaabtami lahayn. Suldaan, arrin aanan aniga samayn warbixin kama dhiibi karo. Suldaan, maxay yihiin waxyaabaad igula xisaabtami rabto? Waxaad aniga hortayda ku dishay wasiirka dowladda saljuuqiyiinta. Waxaad aniga igu samayn weyday ayaad asiga ku samaysay. Middaasna aniga iskama indha tiraayay. Waxaan amar ku bixin karaa oo keliya adiga inaan kow kaa siiyo. Mudane Suldaan, adiga go'aankaaga runtii aad buu u qaldan yahay. Tan kale wasiir Caalam Shaah hadda haddii uu noolaan lahaa wax walba isaga ayaa kuu sheegi lahaa. Laakiin maxaan ka beddeli karaa? Waqtigiisa ayaa badhama. Haddii uusan isaga kuu sheegin, cid kaloo kuu sheegaysa waa ay jirtaa. Suldaankayga, aniga waxaan nahay abaandulaha ciidanka salajiqada. Wixii muhiima afkooda ka dhigeen saada Suldaan. Maadaamaan la shaqaynayo wasiir Caalam Shaah, waxay lahayd anigoo adiga kula shaqaynayo. Haddana waxaan kaa codsanaa inaad iska caafisid. Malaay aniga waa inaad joojisaa. Xaqiiqda Suldaanka u sheeg dhaqso. Suldaankayga, wasiir Caalam Shaah wax walba xun waa uu sameynaya asagoo adiga kaa faa'iidaysanayo. Waxa indhahayga aan ku arkay marka sii loo fiiri, run ahaantii ninkaas dilkiisa waa luu saxnaa. U sheeg wasiirka xarigiisa cidda haysay. Mudane Suldaan, wasiir Caalam Shaah cusmaan inuu dilo xitaa waa uu isku dayay. Aamusuryaa ninkii isku dayay aniga inuu dilo ambar diidi soo ma uusu samaynaa? Ii sheeg. Haye barkinoo soo hadal. Wax walba sidii u dhaceen inaan ogaado ayaan u baahanahay. Meeshaan inaan imaado looma baahneyn. Adeerkay inaan soo cidlayana waan ku qaldanaa. Hadiiba la dhimanayo wadajir inaan u dhimanaa ayaa wanaagsaneyd. Adiga ma ahayn selfie. Aniga ayaa loo baahnaa ciidda inaan ka hoos maro. Haddana xishood dartiis ayaan madax kor u qaadi lahaa. Murugtan iga xore Marwa Malhuum. Aniga waan difaaci waaye umuur. Ilaahay ayaan ka cabsanayaa. Naftayda ma goyn karo. Ee waa ku baryaa adigay dil. War jooji! Hadal kale uma baahni. Waxaan doonayaa aabbahay siduu u dhintay iyo qofkii dilay intaba inaad ii sheegto. Ma fahantaa hadalkayga? Mangool. Mangooliska ayaa waxaan sameeyeen. Yaa madax u ahaa baan ku yidhi? Imise ayaanay gaadhayeen? Aad ayay u badnaayeen. Aniga ma arkin. Ciidankayga iyo ciidanka mudane Umuur way dhinteen.